Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay awood weyday inay falal amni darro ah ka samayso gudaha Soomaaliland. Wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobo Abu Mansuur oo caawa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay culimada dalka Soomaaliya qaar ka mid ah, isla markaana kala hadlay sida shacabka loogu baraarujin karo inay ciidamada nabadgelyada kala shaqeeyaan kahortaga weerarada Al-Shabaab ka fuliso gudaha magaalooyinka Soomaaliya sida Muqdisho oo kale, ayaa sheegay in haddii shacabku midoobay isla markaana culimada amniga la socodsiiyaan, ciddii amniga khalkhal gelinaysa ay taasi horseedayso in laga hortago falalka kooxda Al-Shabaab. Wasiir Mukhtaar Roobo ayaa arrintani markuu ka hadlay waxa uu tusaale u soo qaatay Soomaaliland, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab awood u weyday inay falal amni darraa ka fuliso Soomaaliland, taasina ku timid shacabka oo yar iyo weynba mas-uuliyad iska saaray ilaalinta amniga iyo inay laamaha ammaanka la socodsiiyaan wixii ay uga shakiyaan inay khatar ku yihiin nabadgelyada, waxaanu yidhi. Misaal baan idiin sheegaya, Soomaaliland hadda waa tanaho nagama dheera. Hal shay waa laga fulin waayey, mise ma? Hal shay waa laga fulin waayey. Limaada? Dadka isku duuban, kan geel jiraha iyo kan ganacsiga iyo maamada guriga joogto, qof walba waxa uu arko uu dareen geliya ayuu soo sheegaya. Waxba waa laga samayn waayey. Intaas oo kale runtii wax iyo ka badan baa la samayn karaa. Marka hore horta midnimada in la soo ceshado si loo wajaho waxaan meesha ka jiro. Tan kale iyadana waxaan dhihi lahaa mashaakilka maantana haysto oo nimankan ugu sallidan oo sida hadda culimmada ay sheegeen masaajidii dadka lagu laynayo, sujuuda lagu dilayo, rukuuca lagu dilayo, meel walba lagu dilayo oo qofkii xoolihiisa xoog looga qaadanayo, kadib haddana isagii lagu soo weerarayo oo gurigiisa lagu duminayo oo xaaskiisa aruurtiisa lagu dilayo inta soo hartay lagu argagixinayo, waa iska uquubo meesha taallo. Uquubadan waxay u baahan tahay marka hore baryada Ilaahay, iyo horta marka hore Ilaahay in la isku xiro, Ilaahay la magan galo, fafiruu ilallaahi, xagga Ilaahay in loo cararo oo Ilaahay la baryo oo la toobad keeno oo runtii la ducaysto oo mashaakilkan xagga Ilaahay in la isku xiro. Dadka dowladda ah waxaa laga rabaa min alra'iis ila almar'uus inay iyagoo dhan ay Ilaahay isku xiraan. Waa in meelahay joogaan uu aadaan ka sara mara. Waa in wasaarad walba ay aadaankii ka yeeraahoy jamaacada ku tukataa salaada. Waa inay iyagu noqdaan dad Ilaahay ku xiran, markaasaa baryadoodana la ajiibi doonaa insha allahu tacaala. Taas marka la sameeyo, xagga Ilaahay loo cararo, la midoobo, wixii suuragal ahba loo diyaar garoobo, waxaa dhici doonto waxaan mashaakilka noocaana sida ma og tahay cajiinka xabada tinta looga saaro inay ummadan isaga saari doonto insha allahu tacaala. Taasna waxaan dhihi lahaa sidaas, in xagga Ilaahay loo laabto oo Ilaahay loo toobad keeno dhammaanteena, kadibna saas loo muwaajaheeyo. Iyaga waxaan leeyahay, war qofku hadduu nool yahay, horena waanu iri kelimadaase meeshaan baa maka iri, tawbuu leeyahay intuu nool yahay, rajuu leeyahay, tawbadu waa iska maftuux. وطوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون. إلهي هدي قفك وطوبتك أنه كأقبلا لرجينيه. لكن قفك آخر لحظة من حياته دقيقة دي أقدم بيسي هدو بغل نفوض لبا بغل وصحيده وصيقاته وحطوبوه كهر ريان عن إجرين حال دي سمسه لنا يغنو حان ليه وروحان صح ماهن ودن أكتهينه toobad keena oo iska dhaafa, iskaga soo baxa, waad badbaadaysaan insha allahu tacaala adduunya aakharaba. Ninka idin soo diray, qaar badan oo idin soo diray anigu aan garanayo, ilmahooda Muqdisho joogaan, jaamacaday dhigtaan, dugsiyo sare dhigtaan, nolol fiican bay ku nool yihiin.
ilmo ay dhaleen uma soo diraan shaqadan. Waxaan leeyahay baraaruga haddeer toobad keena ee ka imaada ummadiina dib ugu soo laabta weli fursada jirto ayaan leeyahay. Hadda waxaaba la yidhi beryahan waad qunuudayseen baa la yidhi. Ogaa culays markuu idinku dhacay waxaa roon qunuudka inaad ku dartaan Ilaahay inuuda baabi'iyo. Idinka naftiin waxaad u qunuudaysaan intaa haddaad samaynaysaan. Waxaan dhihi lahaa ummadda meel kasta ay joogaan inay ogaadaan tantooda inay ku jirto inay midoobaan oo intan iska dhiciyaan iska celiyaan. Xadiista la sheegayo waad maqlayseen qofka diintiisa inuu difaacdo, maalkiisa inuu difaacdo, ehelkiisa inuu difaacdo lagu dilo waa shahiid. Nabiga sidoo sheegay sallallahu calayhi wasalama kaasaa shahiida. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay qofka habeen ooy dadkan meesha ku laynayay ee isagoo ummaddan difaacaya oo salaadii iyagoo tukadeen la laayay miyaa shahiida? Mise kan isaga kusoo duulay oo laga celinayay baa shahiida? Wa cinda allahi tajtamicu lkhusuumu, waadna ogaan doontaan midka shahiidka. Ciidanka ummaddaas difaacayay oo idinka dhicinaya dulmigaasa shahiida insha allahu tacaala, idinkuna waxaad tihiin waad arki doontaan. Aniga waxaan leeyahay ummaddeenna mar kasta aan ku celinaya midnimaan uga gudbaynaa tan uga gudbi karnaa, gacmaha inaan isqabsanno ayaan uga gudbi karnaa, Ilaahay inaan isku xirno ayaan uga gudbi karnaa. War diintu iyagu ma leh, diintu waa diintii muslimiinta, hortoodaa muslim la ahaa waana la ahaan doona. Anigu waxaan warkayga kusoo gebagabaynayaa in insha allahu tacaala dowladda iyo culummada oo isku duuban ummadooda inay jihayn doonaan. Sheekh Mukhtaar Roobo Abu Mansuur oo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay wasiirka diinta awqaafta ayaa hore uga mid ahaa kooxda Al-Shabaab oo uu ka gaaray darajada amiir ku-xigeenka, laakiin wuxuu kooxda ka baxay dhowr sano ka hor si uu ugu tartamo madaxweynenimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa xilliga xabsiga dhiga xukuumaddii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xabsi gurigaas oo laga sii daayay markii uu xilka madaxweynenimo loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo u magacaabay wasiirka diinta ee dalka Soomaaliya. Xilligana wuxuu ka shaqaynayaa sidii dowladda uu ka tirsan yahay uga adkaan lahayd kooxda Al-Shabaab ee uu mar hoggaankeeda ka midka ahaa. ku soo dhowaada shirkadda Bordery Mills waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama waddamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxaa ballanqaada inay shirkaddu ballaarinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub. Shirkadda Bordery Mills waxay ugu bishaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilood ah, bilaabmayana bisha 7/2022. Shirkadda Bordery Mills waxay ugu talagashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad mar un xiisaynaysay inaad shirkadda Bordery Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay, iyo maamul hufan.